الله كعافية إن شاء الله. دولة دنا أنا أمها علي مدعينا يرزقارا يوزير ده كل جود. ما يا شخصي هم بكان لي ما. ده كان وعدده ده كان وعدده ولا عليه أنا. أنا النية في عنتها خير الحمد لله. يا إن شاء الله. ما مركوب دم بيسو أنا إنتان نلبسه ولا جيسنا أن هذا هو دم كحرير. Dear Excellency, may I learn your feelings and your thoughts? Well, it's a... Let me help you. Mm-hmm. It's very mixed feelings. It's I'm very happy that they are being taken care of. Very grateful to our brothers and sisters of this country. Let me help you. To have stood with us in the hour of need, to come and rescue us when we mostly need it. But it's also a strong impression to see the suffering of my people, of a tragedy that harmed only civilians. It only enrages me more and wants me to do more for my people and one day make sure that, inshallah, we liberate our country. So this will only strengthen us even more. Thank you very much. You're welcome. Ülkemize gelen İsmail, İsmail. Dikkatli. Kapıya bak. İsmail, İsmail.
İçeriye şey, kamerayı sokuyoruz. Kamera çok hijyenik bir durum. Bu şeyleri bildirmek. Yani 5 kişi. Ambassador, Mr. Ambassador, you can also. Not you. All went to many chapter. You catch. Bakanları alalım bir. Bakan. Bu da bakan bey daha. Şu bakan bey daha. qaybta wuxuu galay prime minister-ka dadka koomaha ku jira oo ku jira dirtaan ilaa iyo shan qof oo la ogol yahay xilibanka ila joogo oo dhaawacyadan soo booqday oo asagana qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha bal dareenka ka warran dhammaan caawa runtii aad iyo aad baan waxaan sida uu wasaaraha uu sheegay annaga haddaana xildhibaanada golaha shacabka ee xildhibaan carabow iyo xildhibaan caashir koos iyo xildhibaan duun waxaan la soconnay wafdigan ballaaran oo wasaaraha oo arrimo badan u yimid laakiin mid arrinta dadcadi dhacda oktoobar 14-keedii arrintaas taraajadiga ahayd inaan maanta isbitaalada kusoo booqanno oo aan tusno dareenkeenna iyo dowladda soomaaliya ay isa hilmaamin dadkaas dowladda soomaaliya ma isa hilmaaminin saasaasaasaa u nimid waxaan dowladda turkiya uga mahadcelinay dadaalkii fareen maalintii wixii dhacay iyo si noo garab istaagsan yihiin waxaan kaloo rabaa inaan sheegayno inay dowladda soomaaliya wax walba oo dadkaas inay ballan qaaday ilmaheeda agoontii ku bixi doonto inaan bixin doono annagana halkaa insha allahu tacaala waanu ka warqabaynaa oo wixii dhinacina ku soo aaday waan uga tegi doonaa guddiga halkan lagu samayn doono waana mahadsantahay bismillahi raxmaan raxiim aada u mahadsantihiin waxaan ahayn wafdigii maxaa lada maanta soo boqonay inkastoo ani wafdigii amar aan galay maalin lakiin haddana waxaan maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii joogay istanbul kasoo qayb galay maanta ra-iisul wasaaraha inuu soo booqdo boqoshooyinka wadadkii dhaawac ahaa soomaaliya lakiin waa la eeg ahaa runtii aad ay noo farxaan gelinaysaa in maxaa layidhahdaa prime ministerkii iyo xildhibaanadii iyo in ummaddii soomaalida wada dugan mas-uuliyadeed halkan ay yimaadaan ay arkaan dadkii bal iska dhaafay dowladdu waa soo qaaday geliye ma la dhihi karo haddana waa soo dabagashay oo maxaa la yidhahdaa inay haddana ay ogaadaan maxaa la yidhahdaa xaaladda hadda meesha ay marayso waa guul ummadda ay usoo hoytay marka runtii dowladda waa uu madaxcelinaya anoo xildhibaankii ah marka maxaa la yidhahdaa aada u baahsantiin idinkuna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan hadda aan hor joognay waa qolkii emergency-ga waxaana ku jira prime minister-kii turkiya qof
emergency ku jira looma wada gali karo waxa soo booqanay 14 October dadkii la keenay isbitaalada aan kara waxaan joognaa isbitaalka Romian ilaahay intii bogta caafimaada siiyo intii ku dhimatayna qasim reyman allah inaga wada siiyo iyaga maxrijin allah siiyo dadka halkaas jooga ee soo aragnay waxay isugu jiraan qaar weli koomadii ku jira iyo kuwo shalay mid ka soo baxay uu ka mid yahay oo wiil hadda la natusa gacantana ka jaban madaxana aqalniin lagu sameeyey indhahana loo fiiqay oo prime ministerka la hadlay iyagaasimi waa xeedka wasaaradda ganacsiga ismaaciil oo weli aanan hadlaynin laakiin dhibkii badnaa uu ka soo kacay laakiin weli ismaaciil hadal ma laha ilaahay caafimaada siiyo wiil kaloo gacanta ka jabanna waan soo aragnay haddana waxaan ugu wada jirnaa inaan soo marno kuwii kale nasiibka ayaa noo siiyey inaan nimaadno halkan oo aan soo booqanno ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasta joogta isku gargaarto macnaha isku qabato waxaana ogaadaan dhibanayaasha walaalaheena ee dhaawaca isbitaalada dalka ee dibaddaba ku jirta waan soo booqan dhaawacii isbitaalka waxaan ilaahay ku baryana caafimaad ilaahay siiyo kolay wixii laka warbixina waxaa fidhisay koos iyo walaalihii iga horreeyey balse waxaan ku darayaa ummadda xanuunsana loo soo duceeyo kuwa dalka joogana hadday u caawin karaan moral support iyo marmar soo siyaarin karaan soo u duceyn karaan u imaan karaan qur-aan saari karaan iyagana waan ka codsanaa insha allah dowladda soomaaliyana waa u mahad celinayna iyo dowladda turki walaalaheena sidii noo caawiyeen mar walba noo garab taagan yihiin dhaawaca markuu nagu dhaca dadka ugu horreeya noogu soo gargaaray waaye waan u mahad celinayna waxa uu rabaa inuu kelmad yar u diro ummadda soomaaliyeed Selamun Aleyküm. Tüm Somali halkını selamlıyorum. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa salaan qaaliya. Bu bombalı terör olayını nefretle kınıyorum. Aad baan u kareehiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dibka loo geystay iyo qaraxa lala beegsaday. Türkiye Cumhuriyeti devleti, milleti ve hükümeti olarak daima Somali kardeşlerimizin yanında olacağız. Dowladda Turkiga khalqi ahaan iyo dowlad ahaan iyo wax alaali wax awood ay leedahay waxay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed weligeedna way taasi way taagnaan sidaas aanu ahaan doon. Türkiye'de eğitim öğretim gören Somali öğrencimize başarılar diliyorum. İnşallah onlar buralarda güzel eğitim alacaklar. Daha sonra Somali'nin yönetiminde yer alacaklar. İnşallah Somali'de de Avrupa ülkeleri gibi yaşam tarzı, ticaret tarzı, ekonomi ve sosyal tüm konularda refah düzeyi yükselerek devam edecektir. Teşekkür ederim. Geçmişlerimize başsağlığı diliyorum. Hastalarımıza şifa diliyorum inşallah. Amin. Maşallah. Lama ummadda Soomaaliye meel kasta ay joogaan waan duceynayaa. Dadka Turkiga, dhalinyarada Turkiga ee ardayda ah ee Turkiga wax ku bartay waxaan u jeednaa inay mustaqbalka kuwa ka soo baxa booskooda ay noqon doonaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto cilmiga xoog ah saareen. Waxaan u jeednaa mustaqbalka inay Yurub iyo Ameerika iyo meelaha kale ee la yiraahdo way horumareen ay ka fiicnaadaan Soomaalidu. Rajada annaguna waanu qabnaa idinna kuwa badan oo qabo way idinku jiraan. Sidoo kale dhaqaale iyo ganacsi iyo dhinac walba oo ilaha bini'aadamku ku nooleeya waxaan rajaynayaa inay ka horumartaan mar walbana waa idin garab taaganahay aad baad u mahadsantihiin waxaan ku dari lahaa horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha suux ilqaamay oo salmaan iyo halkan iyo mid mataqaanaa inay dowladoodii ay waxyaabaha ay qabanaysa ay ummadda ku bandhigaan horta ballantaa waxaan leeyahay aad buu umahadsantihi waxaa weye waa wax mataqaanaa muhiima arrintan waxaan aaminsanahay October 14 inay tahay Soomaaliya inkastoo ay arrin naxdin lahayd inay tahay fursad aan midnimadeena dib ugu cusboonaysan karno oo waan u adeegsan karno inaan kula dagaalano cadowga nabadda anu waxaan ilaa ummadda Soomaaliyeed waxa weye meel walbay joogaan fursadan oo hadda in ummaddii nimo laga shaqeeyo oo wanaag laga shaqeeyo oo aan sidii dalkan wax loogu qaban lahaa dhammaan uu istaagi lahay salma adiga bahal universal iyo carson tv dhammaan waa maalsantiin iyo royal tv aad umaadsantiin marka hore waa ku maad celinaa salmaan iyo tarifin kale wax kale aan ku daraa ma jirto waxaan rabaa inaan aad ugu maad celiyo dowladda turkiga gargaarka degdega maalin walba nala garab taagan tahay waxaa kaloo rabaa inaan umaad celiyo madaxdii kharag isku xilqaan dhaawaca degdega in loo qaado maadaama wadamo badan ay ka mid yihiin turkiga aad ayaan ugu maad celinaa madaxaas ugu horreeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo
يرز وزارة حاسة على غير قري وزير يقول وزير كرم لما مدى كرم كإن الله ينتهي كتن قتل ذلك أسكوبة بعد عدد يدعى أفر التوقف في المنزل معلي ميزان كي نبيت مسانة كالله ينزار معلي سوماري سوماري مارا ومشاقية نعو عيدة حتى هذه المشاقية يجب أن أسبتال كان وعيس وميد كمير وعيد لبكر آيان وحر سحادة يأتونا تاسو كلمة عدني dowladda turkiga mar labaad ee masuulaad arrimaha hukoomka xaaladda dabta ee caafimaadka taagan isbitaaladaas ee wasaaraha oo waqti badan ku bixinaya isoo waqtiga isbitaalada wada shaqeeyay wad adoo dadka baabinaaya hal mar ku soo jeesto salaam aleykum adoo ma
قيبتا دادكا قبطي ايو هاتن برايم ريستر كامريز وزارها ايو حبناها قلق ايو صعودة او بوغن دولا لكن قيبتا نواد او بوغن ايو دادكا لا وعيضا مكاس او قرح او سوق قبي ايو بوغن دولا كان ودد البنايه دي انتوا كل هاللي هذا ميه وعبوغنا يا غير بده جبتوه تغير كيف بس حقا كانت ددك جبتيه وتغير هذا هالله يا وزاره شعب يا ايو وطن يا قفقف قالوا دعي الوزاره سيري ها
أمين سنة أمين سي كرع كرع ها كرع كرع انت وعك دوال اه بصوف فضل فم فضل هي شعرتها هي تيم يا صومالي هي تيم راش مستطلع ثانيه لا يعني شو عندنا نمونه اصلا سندين بضل احط فيه كيتشن صومالي شنو ماش كان بقى تمام Sen ne yaptın? He? Gel. Sen ne diyorsun ya İzmit Mahkez abi? Vallahi kardeşim. Vallahi benim hiç bir yerde adresim yok kardeşim. Vallahi öyle. Vallahi öyle. İnanılmaz. Vallahi ben çok uzun zaman oldum bu belaca. Vallahi. Yo ben biliyorum kendi işimi kendim görüyorum. Başkan Esko şey harekete geçtik de şimdi ana yola çıktım ben seni sonuna kadar tamam. Polis eskortu var. Hadi görüşürüz eyvallah.
كان كهرج بوكي من كهرج سالو دم زوري هذا لا يدل على مغار لا باك كات لا فاس لا Thank you.
Çıkışta açıklama yapmayacaksanız burada sorumluluk. Açıklama işte yapalım sen göre. Tamam. Basıncı arkadaşlar alıyoruz artık. Arkadaşlar çıkıyoruz yavaşla. Yapalım. Selam abi. Kamera girsin. Hayır. Sadece şu bak şu geçişi bir açar mıyız yalnız? Abi şuradan geçişte de sadece. Kardeşim de. Geçmiş olsun. Ne kadar ne sen? Ne? Ne kadar ne sen? Selam aleyküm. Selam. Selam. Allah'a sabah. Hadi araya. İyi oğlum. Bilgi verecek abi. Gel. Leyla, Leyla mi? Leyla. Ha, Leyla, kef hali. Malik de amba ya, Malik de Nikola'nın. Sabah. Efendim, efendim. Sen söyle. Abba zor. Doktor kalkın. Doktor kalkın bana. Burada seyredin. Tercüme var. Hastamızın ön kolunda ve kolunda açık yere de ilk defa geldi. Bir tane geldi. Çok bu kemik kırıkları mevcut. Çıkalım.
kimin sırtlarını müdahale edildi? Acil enfeksiyon vardı. Enfeksiyon geçtikten sonra yüzey acil kapaması yapıp şu an takip ediyoruz senin bakalım. Cilt defektini daha sonra kapatıyoruz. Şu an enfeksiyon için debilmanlarını yapıyoruz. Daha sonra kreşte kapatacağız. İnşallah. İnşallah. Tabii ki. Evet. Ya ciltleri kapandıktan sonra daha Annesi mi? Evet, evet. Hem de Çıkacaklar zaten. Odadan obanaya ya, odadan arabanı. Odadan arabanı. Sayın Bakan geldim. Doçen doktor yardımcı. Biraz içeri alırsın. Doktor, how are you? Başbakanım. Thank you very much. Hastamızın sırt bölgesinde bir defekti. Evet. Doğru. Evet. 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 Sayın Bakanım, yakın bir zamanda
Niye çekiyoruz? Şeyler geçsin artık. Biz çıkalım. Şuraya çalmıyoruz. Şuraya çalmıyoruz. Evet. Başarılar. Ya. Her köse girmeyecek. Bak bakarak olmasını sayılır.